saaka subaxii salaaduun baan aragnay, salaadu markaan ku cunay aadiga inuu soo baxay dibadda, un baan aragnay aadiga oo meedo meeshii yar waraabaha noocaan iyo waraabaha weeraha la yiraahdo waxba ka tagin xoola weeyaan waraabuhu xalayto aadigan u laayay aadigan waa aadi waxa weeyaan ahmed halkani oo ah xaafada dooxa warmalaliye darafka waqooyi ee magaalada gibiley waxa habeenkii xalay ahaa uu waraabo ku laayay in ka badan 15 neef oo ariga kaasi ay dhaqanayeen qoys ka mid ah qoysaska degan halkani jeex digaale oo ah aabaha qoyskani ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa uu waraabo ka laayay 15 neef oo ahmina kuwaasi oo ah kuwa uu ka baayac mushtarayay islamarkaasina uu iibinayay carafada si uu uga soo saaro masaariifta qoyskiisa waxa uu sheegay in xalay toolo uu ka maqnaa xaafada uu waraabo usoo dhacay islamarkaasina uu gebi ahaan ka laayay arigii halkan ku jiray waxa weeyaan waraabo xalayto arigan u laayay arigan waa ari waxa weeyaan ahmin ahaa oo loo iibin jiray ciidda carafa ayaan iibinayay arigan ariga waxaan iibiyey muddo dhexdii ahayd wuxuu ahaa qiimihiisu 700 baa uhuusiyey xalay oo dadka maqnaa ayuu waraabo usoo dhacay arigaasi waraabaha ayaa soo dhacay neef kaga mugtiyey tiradi su-aalka waxaa 15 buu ahaa oo ahmin waaweyn oo markii waaweynaaye ayuu arigaasi ahaa marka khasaarahaasa meesha ka dhacay wax hore u dhacayna maaha jiidana ugama dhicin duleedkana ugama dhicin ariga inta weynoo muuqata maayna intii kale ee wixii awqaatee banaanoo awdhiga banaanka yeelaan ilaa laagtiist ba yeela anugu waayo ariga innaa heladu ku laayay bana awqaatee oo uu ka haystay 15 neef saasuu u laayay waraabahaasi duleed kale kamay dhicin jaar kale kamay dhicin jiidana kamay dhicin dhibcatada intaa laga meeshaa ka dhacday arigaas wuxuu ari caruurta waa la ulayay oon dhaqaaleynanay oo abaarihii dhacay aan hayay oo khaliska ku baxay iyo qiimaha aan siiyey oo isleeg yahay buu ahaa arigaasi hawshaasi arigu saasay ahayd saasana u dhacday hawshaasi guriga waxaa joogay caruur baa joogtay iyo gabal xaamila oo xanuunsanaysa ayaa joogtay saaka waxaa laga soo sheegay anigoo maqan 5 barkii subaxnimo arigii ee wax ka nooli aanu jirin uu arigii dhammaantiiba saa ku dhintay ayaa la soo sheegay waraabahaas wuxuu ahaa xabad maan ugu maleeyey sida uu madaxa ula dhacay dee kastoo nan arkayo ku dabaabina xabad yalaba wuxuu ahaa bad yalaba xaaladiisa ogyahay oo naan indha ka qaadin dee oo daan daa ka qaadnina waka celinahayni oo waan ka dhibi lahayn laakiin anaga waxaan u aragnaa inuu ogyahay maan dareemayn waxbad waraabaha caloosha soo dhacday danadaysa saaxiibadii ku sugayeen ariga kale ka qaadanayeen laakiinka gudaha galay xabad un buu ahaa laakiin halkii abu ka soo galay buu arigii kale ka dhaatay dibadaas ku qaadanaya ariga dekuli wana qadar ilaahay oo dee dadka ma dhimanaya oo dee qaar baaba qarxaba oo intaas qof ku dhintaanba dhacdada waan oodno si fiican baan u oodnay markaa wixii meesha kasoo disu ahaa saaka subaxii salaadu un baan aragnay salaadu markaan ku cunay ariga inuu soo baxlay dibadda un baan aragnay ariga oo meedo meesha yaal xiliida waxaasna waraabu ahaa dee meemid un baan isiri sida meesha uga baxday de meesha uu yar tahay waraabo badan ma ahayn madaxa kuwa ku diliyo ku calooshau kasoo ridiyo da midba meel ma ku dhufanay isagun baa ka tegay isagun baa ka tegay ma jirto iikaana ishiiyo madaxuu ku dhuftay wax haduu ka baxay ma jirto dhinaca kale qaar ka mida qoyska iyo dadka jaarka ayaa ka hadlay masiibada dhacdadani ku habsatay xaafadani ma jiro ma jiro waraabo sidaa noo galay ma jiro weli manaanu arag imika horteed horta dhacdadani waa dhacday aad u adag oo de waxaweye qoyskani wuxuu eeganayey 15 neef ee ahmika ee ay dhaqaaleynayeen sanadkii oo dhan ahmikaas markaa sanadkii inkastoo dowladdakeenu iska abaarahaa wuxuu ahaa ahmin la siiyo raashinka caruurta la cunaa kadib markaa reerkan wuxuu markaa doonayey in carafadii inkastoo aynu galnay bishii carafo markaa waxay diyaar u ahaayeen inay carafada ay iibsadaan dibeed markaa kadib waxaa dhacday xalay unin loosoo toosay waraabe dhammaantoodba wada laayay marka waxaan ka codsannaa dadkaaynu somaliland ama dowladdaba in qoyskan la caawiyo halkaasi wuxuu raadka roobkii horteed buu maray deedna markii dambe waaberigii unbuu ka baxay waraabaha noocaani waa waraabaha weeraha la yidhahay waxba ka tegin xoolaha waraabaha caadigii neef iyo labu cunay uu la dhacaa markaa waraabaha weeraha la yidhaha adhigan cunay midna kamuu sii day khasaare ee ku dhacday aminkii au raashinka siinayay ee halkaa maarataa uu ku dhaqaalaynayay ee ilaahay usoo diray masiibada dugaagga in laga caawiyo ayaan
dawladda iyo dadba ka codsanayna dhamaanba. Waa markii ugu horeysay dhacdo noocan ay ka dhacday deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo noqonaysa khasaare baahsan oo soo gaaray qoyskani, isla markaasina u baahan in laga gurmado. Sikiriye Nuux Ibraahin, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.